suuqii oo gubtay oo abaari dhacday, roobkii oo yaraaday, kowii talada loo dhibto feedhisla dhacay oo kurasada dusheeda isku feedhaya, bal ummadda waxaa isugu tagay eeg in madaxweynuhuna uu la tashado dadka wanaagsan ee talada fiican, inaanu la tashanin kuwa muxuu ahaa kutubtoodii tuuray ee xooray sida Soomaali oo kale. Khudbadii Jimcaha ee maanta uu ka akhriyay masjidka wada ee magaalada Boorama Sheekh Maxamed Saciid Saawar oo ka mid ah culimmada ugu caansan Somaliland ayaa waxa uu ku soo qaatay khudbo kala duwan oo bulshada u muhiima, waxaana uu ku bilaabay ammaanada, sidoo kalena waxa uu ka hadlay dagaalka aan ka hadalla oo dhex maray xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Insha Allah waxaan yar ka hadlayaa mawduucan al-amaana. ammaanadan ka hadlaya inshaallah isxusuusinayna. ammaanadu aad bay u badan tahay. ammaanada marka la sheegayo maxaa ammaan laga hadlayo oo mowduucu ballaaran yahay. al-amaana. ammaanadu waa diintii oo dhan. waxay noqonaysaa ammaanadu adduunyadan oo risaalada lagu faafiyo oo sharciga lagu dhaqo oo wanaagga lagu faafiyo oo waa ammaano. waxa ilaahay kugu waajibiyey oo laga soo baxa waa ammaano. dadku waxay kuu dhiibteen oo aad u ilaaliso ood u guddo ood gacanta kaga rido waa ammaano. baaldhig waxa halkaasi baarlamaankeena baarlamaanka Soomaaliland feeris la dhacaya gawda feeris ku haya waa dadkii la doortay mas-uuliyiinta ahaa ee ahlulxalli walcaqdi loo doortay ummadda inay wanaagga gaadhsiiyaan oo iyaga oo si fiican u hadlaya la daawado oo ummadda laga sugayo inay wanaagga sheegaan oo ay wixii wanaagsan ka taliyaan. ilaan waxba la dhaa baarlamaan baa la dhaa waa waxay taagan yihiin halkii ahlulxalli walcaqdi. waa dadka waxna fura waxna xidha. waa dadka mashaakilka markay dhacaan loola noqdo ee ra'yigooda jab aaraadooda marka la ururiyo. waa dadka loo doortay inay ummaddan wax u maqnaadaan oo ay ammaanada u hayaan. waa dadkii loo doortay ummadda inay ammaanada u hayaan waa ammaano wax laleyn. in allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanada u gudaan oo aad u celisaan ciddii lahayd. dadkii ammaanada inuu hayay intaasoo bilood muxuu ahaa laswaaystee lalahaa doorasha la dhacaysa lalahaa waa kuwa kuura sida la daawanaya ee feedhka isla dhacaya. waa nasiib darro in dadkii ummaddu ay dooratay dhallinyartu ay eegayeen la rajaynayay iyagoo dagaalamaya oo feedh isla dhacaya. maxaad u malaynaysaa dhallinyarta daawanaysa iyo wara kuwa daawanaya maxaad u malaynaysaa? maxaad u malaynaysaa? ilaan ummaddu waxa weeyaan waxaa la dhahdaa uswa, waa la isku daydaa. awrba awr ka horreeya socodkiisa ayuu leeyahay. awrba awr ka horreeya socodkiisa ayuu leeyahay. dadka lagu daydo waa dadkii sharafta lahaa, xasanada lahaa ee baarlamaanka lagu yaqaanee xasanada lahaa ee sharafta lahaa ee la qiimeynayay. marka laga soo duba iyagoo feedhis la dhacaya gawda feedhis ku haya kuwa suuqa jooga maxaad u malaynaysaa? markaas u malayn ma ayna ahayn xadiiska nabigu sheegay sallallahu calayhi wasallam, idaa duyacat alamaanatu fantadir saaca, marka ammaanada la dayaca buu nabigu yidhi qiyaamaha sug buudi. suuqii oo gubtay oo abaari dhacday, roobkii oo yaraaday, kowii talada loo dhibto feedhis la dhacay oo kurasada dusheeda isku feedhaya, bal ummadda waxaa isugu tagay eeg. dhinaca kalena Sheekh Maxamed Saciid Saawar khudbadiisu waa sii wadtay, waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, waxaana uu madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu doorto la taliyaal wanaagsan. bal intaa leegnahay eeg, markaasi la dagaalamayuun bilaha xurmada lahaa baa lagu soo dhigaa. bilihii xurmada lahaa bay noo bilaabmay, saddexdii bilood ee xurmada lahaa isku xiga Dhulqacda iyo Dhulxija Muxarram, markaa waa lagu soo dhigaa. ama doorashada nagu dhaafto ama isqabta nagu dhaafto, bilaha xurmada oo dhan ma xurmaynaba oo ay madaxdoodii ishaystaan oo ree hebelnimba qolada hadlashaba haddaan ree hebelnahay bay leeyihiin mogta haddaan ree hebelnahay. xitaa qoladii xalay waxaa hadlayay dumarkii qoladayeen waxaa hadlaya ee ummaddan hadlaya reer awdal unbaan odhanay. xitaa kelmadna waa la dhahdaa, kelmadna may odhan reer awdal. ida waxaa dhahaa war khayrka sameeyana waa la dhahaa ilayn mogta. waar ummadda ka baqa, waar ilaahay ka baqa, waar waxaa sameeya. xitaa reer awdal kelmadda kuma ay dirsanin. inagu mayna waxba ku lahayn meesha.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, Telefishinka CBA, Boran.